roobabkan guga oo si weyn loogu diirsaday ayaa ka horay inta badan deegaanada gobolka Sanaag magaalooyinka sida weyn ay xalay shalay iyo saaka u maasheeyeen waxaa kamid ah magaalada Badhan magaalada Hadaftimo Yube Cawsane Qarar Buraan Balebusle Dhahar iyo wali Boqol magaalooyinkan ayaa ah kuwa ugu weyn ee gobolka Sanaag ay ugu caansan roobabkan waxay biyo galiyeen inta badan galaha barkadaha iyo waliba harooyinka gobolka Sanaag oo ay kamid tahay harada magaalada weyn ee magaalada Badhan iyo sidoo kale darista ay caanka ku tahay magaalada dhinaca khasaaraha markaan fiirino ilaa 40 guri ayaa xalay ku dumay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag sida uu inoo xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Sanaag oo raadiyo Ergol la hadlay Maxamuud Ciyoon waxa uu sheegay in ugu yaraan 100 qoys ay banaanyaal u yihiin hatana ay wadaan tirakoobkii oo ay dadku intaas ka sii badan karaan roobabkan ayaa imanaya iyadoo ay abaarad daran gobolka ka jireen sanadii ugu dambeysay waliba 3 sano ugu dambeysay aysan ka diin waxayna roobabku si siman uga diin guud ahaan gobolka Sanaag laga bilaabo ilaa xuduudka uu leeyahay dhanka gobolka bari ee magaalada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo waxa xusid mudan in meelaha qaar wadooyinku ay go'een oo sidoo kale buundooyinka wadada weyn ee isku xidha inta badan Soomaaliya ee laamiga ay meelaha qaar buundooyinku go'een sida ay dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen oo buundooyinku yaala tugaga durdur iyo tuga kale lagu magacaabo Buraan oo u dhaxeeya magaalooyinka Qardho iyo Carmo ee gobolka Bari ay go'een kadibna halkaas gaadiid badan ay ku xaniban yihiin wali cirku waa cusub yahay xilli kastana waa dii kara meelaha qaar ayuu haatan ka da'aya roobabku wali xog badan laga hayo meelaha miyiga intani waa inta magaalooyinka oo aan la xidhiidhnay meelaha qaar ateenada si fiican uma shaqeynayaan oo khadadku si toos ah looma heli karo